December 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda 500 dhalinyaro waxay xaflad ku qabsadeen hotelka Afrik Hotel oo ku yaala agagaarka number 4. Afartii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan hotelka soo galeen ayaa waxay ciidamo ka socda booliska iyo kuwa kale oo ka socda NISA hay'adda sardoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyay halkaas kulankii ahaa in laygu taageero aniga oo dhalinyaradu soo abuushay inay ku taageerto murashaxnimada madaxweynenimadeeda. Arrintaasoo runtii dastuurka dalka u degsan ka soo horjeeda. Qodobo badanaa ka hadlaya, laakiin qodobka sida gaarka uga hadlaya waa qodobka 20-aad oo sheegaya inay xaq u leeyihiin inay barnaamijyada noocaas oo kale ay samayso karaan. Waxaa kaloo runtii lama filaan noqota qof murashax oo madaxweyne u tartamaya oo dalka jooga oo si nabada raba taageerayaashiisna kula kulmo in hay-adda NISA ay si toosa ay uga joojiso. Islamarkaa markaan isku deynaan madaxda la xiriira waxay caddaatay inay ahayd arrin ku talagala oo loogu talagala kulankeygan uusan qabsoomin. Waxaan tusayaa keliya waa invitationkii oo daabacan oo 500 dhalinyarada loo qeybiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka in arrintaas si gaar u dul istaago. Dalkan waa ogtihiin dhibaato fara badan oo soo mariyay, isbedelo badanaa waddankan ka dhacay, dagaalo sukeeya ka dhaco 10 sano, dowladda carta la soo dhisay 2000, isbedelaa dhacaya dowladda bedelaysay. Anu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo 16 sano lasoo dhaafay dowladaha kusoo jiray, 9 prime minister, 4 madaxweyne lasoo shaqeeyey. Waxaa la soo rogay culture ama dhaqan cusub oo siyaasadeed, kaasoo ay soo rogeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarkaas dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kuwaasoo runtii go'aansaday inay sharciga dalka u degsan ku tuntaan, isugu daraan dadka qaar ay handadeen iyo qaar ay dhibaatooyin joogta ay ku wadaan. Waxaa cad inay san ogoleen dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxaa cad inay san ogoleen lagu tartamo dalkan doorashadiisa. Waxaa cad inay rabaan inay dalku heystaan si kreatrisnimo oo runtii aad iyo aad dalka dib u dhac u keeni karta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa lagu soo dhaweeyey, prime minister loo magacaabay, waa laga qaaday, waa loo banaanbaxay, doorasho galay, madaxweyne noqday. Labadii madaxweyne horaa gacanta qabsatay, wixii ka dambeeyna waa loogaa qof uu xiro iyo qof uu eedeeyo. Weliba iska daa isagoo madaxweyne dalka ka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu propaganda joogta iyo cay oo ku wado dadka murashaxiinta. Waxaa muuqata inay jirto qorshayaal dadka madaxda u tartamaya lagula dagaalamayo ama hala xiro ama barnaamijyada hala joojiyo. Arrintaasoo runtii keeni karta dhibaato fara badan. Dadka Soomaalida meel walba joogaan waxaan u sheegaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihiisa nabadsuyada Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaanan runtii ugu baaqaa in dadka Soomaalida ay ka tashadaan, ay tala ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay annagii madaxda aheyd oo dadka dhan yaqaanay oo dalka soo shaqeeyeen oo siyaasadda uga horeynay oo dadkuna yaqaaneen ayaa meelan ka marna la oo nafteena maanta ay halis ku jirtaa. Dadkina taageeray iska dhaafba. Maxaad u malaynaa dadka shacabka Soomaalida oo fikradooda qaba? Waxaan ka baxsanahay mudaharaadihii Bariil soo dhaafay dhacayay, habkii u dhaqmeen dadka qaaray rasaas ku fureen, qaaray handadeen, qaaray xireen iyo qaaray ganacsigooda xireen intaba. Taasna waxay muujinaysaa inay yihiin dad dictatora oo ka soo horjeeda dowladnimada dimuqraadiyada, dalkana god ku ridi doona. Aad iyo aad u mahadsantahay.